kala fiiriya kanoo kala fiiri shaqooyinka xitaa waa kala bedelan yihiin fiiriya waa kala bedelan yihiin wallahi kanoo kale hadda waa ablaa garee karaysaa kanoo kale hadda muxuu ku dhahayaa the employer accepts application from Canadian citizen or an permanent resident of Canada other candidates with or without valid Canadian work permit haddaad haysato work permit haddii aadan haysan waxa dhan shaqadan waa ablaa garee karaysaa hadda mifahmaysa ama Canadian work permit hayso adoon waxba haysan xitaa noo soo ablaa garee ayay ku leeyihiin emailkaasun baad kala xiriiraysaa emailkaas kala xiriir waxaa leedahay experience aan leeyahay Bismillaahirrahmaanirrahiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha qaaliga ku xiran youtube channelka iyo facebookka iyo qof walba fiidiyo aan gaaro dhammaantiin kulligiin idilkiin walaalaha qaaliga aan jeclaayo waxaan idinku soo dhoweynaa youtube channelka iyo facebookkayga walaalshayda ama walaalkayga soomaaliyeed hadday tahay markii kugu horreysay haddaba markii kugu horreysay aad arkayso videoskeena muuqaaladan iyo barnaamijyadeena runtii waxaan ka codsanayaa walaalshaydii ama walaalkaygiiow inaad channelka subscribe gareedo insha allah haddii ilaahay nala sii joogto oodan calasho video inta daawata aada horu sii socon markaan fiiriyey videoska analysiskooda analyticska markaan inta galay aan fiiriyey dadka daawaday iyo inta maray daawadaan waxaad arkaysaa dad kumanaan kun ayna videoska daawadaan hore uga socdaan intay daawadeen average maahan xitaa waa xawaay waa videoga dhan inay wada daawadeen ayaa laga yaabaa ay u baahnaayeen laakiin ay hilmaameen inay channel subscribe kareeyaan ama ay bell ka furtaan haddaad hilmaanto micno wuxuu ka dhigantay inaadan mar dambe arki doonin oo on transit aan ugu soo martay kadibna aad horu sii socon doonto marka insha allah haddaad leedahay videoska waxbaad ka faa'iidaysaa insha allah haddii ilaahay hilmaame inaad channel subscribe kareedo sidoo kalena bell ka furato insha allahu haddii ilaahay mooto aad la socoto videoska dambe asxaabay sii share gareeya laak giraya aad iyo muhiim u tahay dad badan oo adigoo kale ayaan arki doona insha allah haddii ilaahdmo sidoo kalena insha allah haddii ilaahdmo commentiga waxaad igu reebtaan su-aal haddii aad qabtaan haddaad talahaysaan wax alaalay waxay ahaataba oo aad rabto inaad igala hadasho insha allah haddii ilaahdmo commentiga dhaaf waana caawa waxaan fiiri doona insha allah haddii ilaahdmo videoga xal aan soo dhignay ayaan commentskiisa aan dulmari doona insha allah haddii ilaahdmo kadibna wax kale ayaan idin tusi doona insha allah haddii ilaahdmo sida shaqada macnaha maxallaa ay loo helo sida loo helay aan dhihin laakiin sida shaqo dad banaanka laga soo haayirayo kenid oo kale kenidaan ka hadlayna caawa videoga xala ayeen runtii dhammaystir u tahay sida shaqooyinka dadka kambaniyaasha dadka banaanka kasoo haayiraya aan banaanka kasoo shaqaalaysiinaya shaqooyinkooda meel lagu shubayaan industana insha allah haddii laadmo markaa su-aalaha ka jawaabna kadib su-aalaha iyo videoska waan fiiri doonaa insha allah haddii laadmo waayo aad ayay muhiim idinkugu tahay inaad ogaato calashaan su-aasha qofkaanu qabo su-aal qof weydiiya waxaa laga yaabaa in adinkoo dhan ay muhiim idin tahay marka insha allah haddii laadmo dad badan waxaa jira su-aal la weydiinaya commentigaas wey laigu soo weydiinaya tusaale oo kale qofka wuxuu soo weydiiyey documentska video ayaan ka hadlay su-aashaas waa uga dhex hadlay qofka wuxuu soo weydiiyey documentska soomaaliya ma la rabaa hadda waa ka hadlayaa su-aasha hore uga jawaabay marka videogan inaan sameeyo haddana su-aashii aan ka jawaabo waxay ugu noqonaysaa laba shaqo marka insha allah haddii ilaahdmo videoga daawo from the start to the end haddii aad daawato su-aalahaga qaar iyaga ka jawaabay marka intaadan su-aal la weydiinin walaal videoga daawo insha allah haddii ilaahdmo kadibna ii sheeg haddii wax ka maqan yihiin oo warbixintu wax ka maqan yihiin okay yaana idin daalinin asxaabay waxaan horey u aadi doonaa insha allah haddii ilaahdmo su-aalihiin ayaan fiiri doonaa haddii ilaahdmo xalay na soo weydiiseen videoga xale waa kana inkastoo aan channel kale iyo gmail kale aan ku jiro haddana su-aalihi oo meesha ay yaalaan insha allah haddii ilaahdmo toos commentskiina ayaan fiiri doonaa maba badnaba su-aalaha aad soo weydiiseen okay maasha allah brother si fiican ayaad u sharaxday okay maasha allah aad iyo aad umahadsan tahay cadceed channel walaal waxaan doonayaa inaan canada waxbarasho ku tago laakiin shubiska lacagta ama tuishanka fiiga ayaa ah inaad sii bixiso lacagta okay shubista okay shubista lacagta lacagta lagaa raba ayaa inaad sii bixiso ay tahay yuri waa sax inaad lacagta sii bixiso way tahay inaad lacag meel ku shubto waa weliba oo macnaha maxaa lahay bank lacagtii aad ugu talagasho inaad wax ku barato inay meel ku jirto waa mafahmaysaa waad ku imaan karaysaa laakiin fiise shaqa iska dalbanaya fiise waxbarashaa iska dalbanaya waana helaya wax la yihaha ma jirto waa inaad process dheer gashaa waa inaad admission heshaa waa inaad wixii oo dhan admission waxaa la yihahdaa aqbalaada jaamacadda waa inaad heshaa jaamacad kenida ku taal inaad aqbalaadeeda haysataa marka wax badan aad u baahanta inaad ka fikirto haddii aad wax inaad ka barato rabto lijeedka ugu weyn yahay inaad kenida wax ka barato lacagna aad haysato wax ku jaban ma jiraan fahmaysaa waxba kuma jabna laakiin runta waxaad u baahan tahay inaad process dheer marto inaad lacag bank ku shubto in lagu verify gareeyo wax badan aad u baahan tahay fahmaysaa laakiin haddaad leedahay
في سوح برشكوتك كد من كندا كوسي لحيا إني سعاني سو مغاي ماي انت تو بارتان بانتا وانا باردون ان شاء الله دي لما ايضا اوكي صاحب وانكو سلامي كونفيجريشن اوكي وحكا الله يقف كانيتو جرين كار لو ريغي مركات ابلاي كريستي ومعناها محل لها هيستو ان وحك فينا وحك سينا وح لي رادو ان كونفيرميشن كود كونفيجريشن ما هو كونفيرميشن كود كونفيرميشن كود كاس دار لو ميو محاي ولا اي سيدانو هيلايا قاب لو هيلا يا جير ان شاء الله دي لامو فيديو قاب لو هيلا ان شاء الله دي لامو هوس ايان كو دافي دونا وحن املينا يا كونفيرميشن كود كسيدا لو هيلو هديو كان مقي هي اما كالمو سيدا لو هيلو ان انا فيديو كسميه مركو رادينايا هوس نو سو ديغا هدان فيديو كسمينن ان شاء الله ودي لانمو وحن سمي دونا فيديو كلا ان كسمي دونا دي لانمو واللي وحن كسمي دونا مركي لا غارو خليغيدي ان شاء الله دي لانمو ان مركا هدو كونفيرميشن كود كالو قابلو هلا جيرو دون ووري اوكي مركا لباد وان كويدي سؤالش مره بعد مره راي سو ويديسي وان اوغاهي كونفيرميشن كود كو وان هيلي كرا فهميسا وان هيلي كرا كونفيرميشن كود don't worry brother aniga kul helayo ana ku caawinaa insha Allah dilaymo qaabka loo buuxiyo meesha fiisaha laga doono saaxib xaq waxa haddeen runtahay ah qaabka loo buuxiyo qaabka loo buuxiyo iyo meesha fiisaha laga doono ah fiisaha lama doonto qaraada barse wuxuu ka hadlayaa in video waxa aan ka hadlay haddii hal video gudawan insha Allah dilaym sagana hoos aan dhigi doonaa description ka laakiin xal waxaan ka hadlay barnaamij sifol Canada loogu yimaado runtii waa fudud yahay qofkii ilaahay markii hore waa fajiyo process ku sahlo een oo calaashan isan waxba ku dhicin ama la reject kareen ama personality si ba isan een macnaheedu background kisa background check markii uu sameeyay isan waxba ka soo bixin aad iyo fudud yahay markii barnaamijka ayuu ka hadlay qofkaani ee su'aashas waaye een insha Allah hadii la admin hoos aan dhigi doonaa qof aba la gareeyay anagu ku dar insha Allah hadii la admin een marka qofka la gareeyay inuu su'aashas qaba laga yaaba marka insha Allah hadii la admin hoos aan dhigi doonaa laakiin barnaamijka hadaan si guud u sharax barnaamijku wuxuu ahaa process adiga ka bilaabana ma aha yaa iri processka barnaamijka and co employer ka ayaa qof dibadda ka dooranayo markuu doorto kadib portal ay leeyihiin employers ka am dadka wax shaqaaleysiyo ee dawladda leeyihiin ayaa waxaan iri aan ayuu wuxuu ku shubaa information kaagi position ka lagu rabo employer ka ama shaqaaleysiya information ka meesha lagu shubaa dawladdu waxay siinaysaa number kaas qofku la siiyay shaqaaleysiya ama employer ka ayaa wuxuu siinayaa number kaas wuxuu si gudbinayaa qofkii employee ga ahaa ama la shaqaaleysiyihi ama qofkii shaqada raadinaya sida adigoo kale kadib ayuu wuxuu qofkii ku apply gareysanayaa work permit ayuu ku apply gareysanayaa ma fahmisaa marka work permit aad ku apply gareysato waan insha Allah hadii video noo kasbi doona work permit aad ku apply gareysato dawladdu markaas waa marka background check aagi waxaaga la fiirinaa marka waxaaga la fiiriyo kadib hadii lagu ogolaado waraaqa lagu siinayaa Canada ku imaan karaa saasad Canada ku imaan isaga waa shaqadaadii ku gelisaa processku waa noocaas walaalkay ama walaalkay sax insha Allah hadii aad mana video intan kasbi karo waan ka soo sameynayaa hadii aad leedmo wani heli doonta okay baro aniga Yurub ayaan joogaa waxaan heystaa sharciiga yar yaani yariga sharciiga yariga baro ma fahmin hada yar wuxuu jeedo baro miya cod kasan kara shaqadan kirada shaqo hadad kaysato Yurub hadad kaysato salo kala sharci kaysato oo nolosha wadan oo kala haysto yes waa cod sakareysa waa buli ku fududaa waxa laga yaaba wadankaaga aad ku nooshahay oo macnaheedu waxa lahayd ka haysato shahaadada ama dhalashada aad ka haysato ama sharciga weyn aad ka haysato waxa laga yaabaa inay treaties leeyihiin ama heshiisyo ay Canada kala dhaxeeyaan Yurub un baa sheegtay hadda waddanka ma aad sheegin UK oo kala hadii aad sharciga haysato horaad ka tagaysaa ma fahmisaa bro aniga Yurub ayaan joogaa okay su'aashaas horaal iyo weydiiyay xaaladkan ka qaadatan anoo la ii joogin ma codsan karo miya sida green card oo kale anoo shaqsi ah macodsan karo miya okay sida green card ko kale macodsan karaa oo calaashaba iska dadba karaa oo sida baqti aan nasiibo kale maya walaal macodsan karaysid ayadoo meesha lagu joogayse waad ku guuleysan kartaa haddaad employer kintaad la xiriirto telefoon ka wacdo email ka dirto xiriir la sameysato agencies shaqo ay ku soo raadiyaan aad hawshi kasho saaxiib ku joogo shaqadii ku raadiyo inaad shaqo hesho unbaa muhiim ah inuu qof ku joogo muhiim ah markaan xalay connection iska ka hadlay dadka fursadaha haystaan ka hadlay qofka connection iska haysto salaaka aan company shaqeeya
waan baxayaa kinidoo kale dan joogo waan baxayaa kimbenigan kaala hadlaya waxaan leeyahay maadaama aad shaqaale u baahan tihiin oo aad dibadda kasoo hayartaan shaqoole oo aad kasoo shaqaalaysiidaan waxaa jira nin saaxiibkeeya oo raba inuu imaado oo macnaha maxaa lahay diyaar ah oo shaqada raba inuu qabsado oo imaan kanada raba inuu imaado ka shaqeeyo idiin shaqeeyo marka saas ayaad calshaan qofkii connection isku saas ayay kuu caawinayaan fahmaysaa marka adiga connectionku waa badnaa karaan siyaabo kala duwan ayaad connection isku ku heli kartaa waa xiriiro waxaan ka hadlaya okay marka waad codsan karaysaa oo macnaha maxaa lahay codsi kale maana waa raadsan karaysaa laakiin markasta waxaad niyadda ku haysaa proceska barnaamijkan ka hadalna wuxuu ka bilaabanaa employerka ama qofka wax shaqaalaysiiyaha ah oo la wax shaqaalaysiinaya oo macnaha maxaa lahay shaqaalaha qoranaya ayuu proceska ka bilowdaa adiga kaama bilowdo marka laga hadlayo formal processka oo macnaha maxaa lahay fiisaha iyo work permitka lagu dhaliyo okay walaalo waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo intee kaala soo xiriiraa waxaad igala soo xiriiri kartaa youtubetan insha allah hadii laadmo waxaad igala soo xiriiri karaysaa hadaan kuu qoraabay iskaa insha allah hadii laadmo waxaad igala soo xiriiri karaysaa lambarkaas waab iska public ba qof kastaa u sheega ma fahamtiinaa lambarkayga ma diido marka laakiin hadii aan macnaha maxaa lahay su-aashaada kaaga jawaab waayo ama ku haleeli waayo ama ay dhacdo inaan isheli weyno walaashayda gabar miya horta yaa sahra walaashayda iga raalli ahaw haddaan ishaleeli weyno waa laakiin oo waqti aan ku waayo ama macnaha maxaa lahay nasiibku isukaan diida inaan ishaleelno dadka qaar su-aalooda waa ka jawaabaa walaalkii ani soomaaliya soo joogo ma dirsan karaa adigoo hadda mahadsan ayuu jidaan marinaa anoo soomaali joogo waxaan samaysan karaa yes adoo soomaali joogto waa samaysan karaysaa laakiin waxay noqonaysaa inaad imaato waddan ay safaarad ku leeyihiin markaad proceskiisa weyn aada marayso fahmaysaa masteraagi whatsapp ayaan kaala soo hadlay iisoo jawaab mahadsanid walaal alkhayr tube walaal waan ka xumahay hadda ayla soo hadashay waan kula hadli waayey laakiin su-aaluhu runtii aad ay ugu badan yihiin waa inaad intusaa whatsappkayga iyo inta su-aalo la iisoo diray iyo inta su-aalo ku kaydsan waad yaabaysaa okay marka iga raali noqo waxaan isku dayi doonaa inaan kula hadlo insha allah hadii laadmo asxaabta intii aan la hadli karin aan la hadlo saaxiib soo sheeg qaabka loo codsado qaabka loo codsado walaalo waan kuu sheegay okay soo sheeg linkiga linkigu waa maxaa dee marka shaqooyinkii la raadsanaya maan kuusoo sheegaa haddaan caawa idiin wadaa insha allah hadii laadmo linkiga oo sidoo kale waxaan ku dhaafi doonaa shaqooyinka aan sidoo kalena idinka tusi doona insha allah hadii laadmo shaashada ed media wuxuu dhahay waxaad kasoo hadashaa fiisaha austria fiisayaasha austria austria muxuu ujeedaa ma austria ujeedaa mise australia australia insha allah hadii laadmo iyadana waan taaba doonaa inkastoo australia waayadaa laga furfuraya okay okay marka hadda waxaan aadaynaa jobbank.cj website waa kasaa horta aan idiin geliya horta qaabkeeni aan ku bilaabanaynaa horta qaabkeeni asaga ahaa ayaan ku bilaabanaynaa insha allah hadii laadmo sidaa ayaad gelinaysaa ma fahmaysaa columbia british columbia gobol state gooniho noo geliyey laakiin websiteka insha allah hadii laadmo websitekan sidoo kale waxaan kugu dhaafi doonaa hoos waa jobbanki adira jobbanki waxa waaye shaqooyinka kenedoo dhanaa ku xareysan intooda badan way ku xareysan yihin runtii employeriska ugu badan ayaa shaqooyin kusoo xareeya marka shaqooyinka meeshada aad ka heli karaysaa jobbank marka sidee looga raadsadaa shaqooyinka haddaan kusoo insha allah hadii laadmo marka websiteku waa kan aan xitaa idiin soo dhaweeye waayo websiteka inaan idin tusan rabaa insha allah hadii laadmo screenshotna ka qaata ma fahmaysaan haddaad aragtaan okay antan hoos idinka dhiga horta ma aragtaa marka website waa kasaa screenshot ka qaado gal insha allah hadii laadmo waan sii wada geli doonaa weli oo calshaan waxaan samayn doonaa si fiican ayaan idin sii tusi doonaa insha allah hadii laadmo sida oo calshaan loo sii weyneeyo xitaa oo shaqooyin gooniya si looga sii baarto fahmaysaa ma fahmaysaa marka insha allah hadii laadmo saas ayay noqonaysaa laakiin weli aan idin sii weyne xitaa hadaa rabtiin jobbank.gc.ca waa aragtiin soo ma marka insha allah hadii laadmo saas ayay noqonaysaa aan ka baxayaa kan waayo waqtigan waxaanoo s duruuftaan noo saacideynin inaan calshaan sidaa ku access gareyno
مركو وبسيت كسي ينقلينا وبسيت كاسي وحون نغضي نعرنه وصام سوانينا جو بانك نحن لا يهي انترا يعني لا يهوي لي نحن بقوش سار لا يهو لينكي وبسيتك هيا نضعه وقرت اوكي جو بانك .cg.ca اوكي هادو نوكينا ان شاء الله هادي لانو ماركو حادو باعانتا وحكا لو من باه ندبا اصحابي هادي ادربتين شقوين كوغاتين ماركا وبسيت كان وحكوسو سارا يا بيج كان يوكسينا وبسيت كوا كان وها دولة دي كندا كان سوى فرانسيسو دولة دي كندا واي كان وحاو دولة دي كندا ايضو معنا محلها هي في انجلشا برامج كتا حالا عن كهذا اللي تصالو كلا وحا وكوفي عني هاي ومعنا محلها برامج هذا كلا وكوفي عني محكمة تصالو كلا employer ka ama qof shaqaaleysiyaha ah oo dibadda wax ka soo haayay ama ka soo shaqaaleysiinaya dawladda federaalka oo toos ula taamulaya wadooyin aan dheer marayso waan sababta waqtigeedu uu barnaamijkan u yaraaday sagal mar inta imaato advanced ku dhufo ama qaab dheeraad wax loo sii baaro oo ka marka shaqooyinka ayuu categories kugu sameynaya sagal kale waxa kamid ah days shaqooyinka days kala ah shaqooyinka oo subaxiya shaqooyinka oo habeenkii intooda hore oo eveningka ah weekendiga ama maalmaha axadda iyo sabtida kuwa la shaqeeyo shiftska okay macnaha maxallaha ay early morning kuwa night kuwa flexible hours kuwa flexible hours ay jiro aad xilliga rabtaa shaqeyn karayso on call kuwa ah kuwa macnaha maxalla oo lagu soo wacayo imaanaysid on the road jobs kuwa ah statiska kan waxa waa waa goboladii inta ka banaan alberto kale waxaa ka banaan 12,400 shaqaa ka banaan intoo kale waxaa ka banaanaa way statiska kale maxaa ka mid ah manitoba kale waxaa ka banaan 1,641 shaqaa ka banaan marka statiski waxaan u jeedo ontario kale waxaa ka banaan 19,000 oo shaqo 706 ayaa ka banaan inta ka banaan marka aad waxaas waa in marabtid een hoos ayaad imaanaysaa kadibna meeshaan ayaad ku dhufanaysaa oo ah temporary foreign workers oo ah runtii 2028 shaqo cashaan 2028 title waay marka halkii shaqo oo kamid ah waxaa laga yaabaa inay ku jiraan intaas nambarka inta meeshaan ku qoran oo kale inuu ku sii jiraa laga yaabaa kanan ku dhufanaynaa kadibna insha Allah hadii laad muxuu noo keeni doonaa meeshaan oo ah few een shaqooyinkii meeshaan ku qornay oo ahaa 2028 few garay ama arag ku dhufsanaynaa taytaladoodan fiirinaynaa okay remember markaan kulahaa calaashaan ama xasuusnaa markaan kulahaa shaqooyinka 2028 waxay ka yihiin tirada taytalada ka yihiin markaan kulahaa xasuusnaa salaalo kale kan ku dhufo taytalada mid kamid waa sama taytalka mid kamid waa ku dhufo salaalo kale markaad ku dhufato inta position uu ku sheegayaa famisa employer kano kale this employer has been approved okay inu barnaanka wax ka soo haayro ayaa loo ogol yahay fiiriya wuxuu kuleeyahay intaan waxa macnaheedu employer kan ama shaqaaleysiyahan waxa loo ogolaaday inu barnaanka ka soo haayro dad markuu ka soo haayri kara okay shaqada waxaan ku dhahay vacancies kama qof kan leeyahay 26 vacancy waa wuxuuna kamid yahay mid kamida waxa waaye 2028 marka calaashan kaas bisa wuxuu yahay title kaas bis shaqo ayaa wuxuu yahay 20 marka waa ka badan yihiin 2028 ulajeedka guud waa sidaas okay okay marka qofkaano kale muxuu ku leeyahay hadda meeshaano kale wuxuu ku leeyahay muxuu ku leeyahay hadda if you are not authorized to work in Canada do not apply this employer will not respond to your application calaashan meeshaas ay toolama midba waa tahay xalna waa soo intaan screenshot ka soo qaaday aan idin soo dhigay okay laba midba waa tahay labada mid kow waxa waaye waxay ka cararayaan in la yiraahdo calaashan dad illegal ah ama macnaha maxaa loo ogolayn inay ka shaqeeyaan Canada ayaad calaashan ogolaateen ama macnaha maxaa dadka ma aadnaan siinina
ama uma ogolaanina ama uma sheeginina inaysan calshaan banaanka calshaan adigoo aan sharci haysan kanada inaad wadanka shaqay karayn. Okay, marka macnuhu waxay ka dhigan tahay job offer-ka marka lagu siiyo oo macnaha maxaa laa process-kii oo dhan aad hesho unbaad shaqayn karaysaa. You know what I mean? Okay, marka tusaale oo kale hadda show how to apply oo kale meesha ay ku dhufsan tahay aad kusii dhufsanaysaa, kadibna waa kuwana kula xiriir. La hadal waxaad tiraahdaa emailkooda waa kaas, la hadal yaa kaa haysta adiga yaa afka ku haysta, cidnani ku adeegta ma ahanba. Intaad la hadasho waxaad tiraahdaa qof noocaas ayaan ahay, waxaan haystaa khibrad oo noocaasa, waxaan diyaar u ahay inaan shaqadaas idiin qabto. Shaqadu waa nuucee horta aan aragno, shaqada nuuceed inaan idin sharxo ayaan calshaan kasoo tegay. Waa beerley, qof beer ka shaqeynaa waa, waa adigu qofka guraayo kale, tusaale oo kale qudaartoo kale waxyaaba noocaasa, beer waa meel beerho laga shaqeynaa waa. Okay, waxaad shaqayn karaysaa maalintaa shaqayn karaysaa, habeenkii xinta horaad shaqayn karaysaa, waxaad shaqayn karaysaa weekendigoo kale maalmaha fasaxa layahay axadda iyo macnaha maxaa lalahaa iyo waxaad shaqayn karaysaa iyo sabtida, waxaad shaqayn karaysaa early morning, morningka shaqayn karaysaa xilli hore oo subaxii oo kale waad iska shaqaysan karaysaa, waad iska soo tegi karaysaa. Okay, marka waa kaasaa employer-kaad la xiriiraysaa, halkaasaad kala xiriiraysaa. Okay, marka aan ka noqon hadda kan oo kale employer-kan hadda waa ka noqonaynaa mid kalaan fiirinaynaa. Okay, kan shaqadan waxay tahay maba fahmin ba aniga, laakiin waa shaqo kale oo iska hooseeda kulli. Shaqadan waxaa lagu shaqeynaa waad aragtaa $14 ilaa $16 saacaddii, may fahmaysiin. Okay, fit up welder, welder waxa waaye qofka oo macnaha maxaa la alxamiista ama meel alxan weeyaan. Okay, meel alxan oo wax alxanta ayaa calshaan meel shaqadan oo kale iska leh. Okay, meeshaan waxaa ku qoran sidoo kale the same thing. Marka waxbay ka cararayaan unmoogii adugu adoon iska apply gareen ilaa shaqo haddaad apply garayso micno ma samaynayso, waa inaad qorin kala experience iyo xitaa loo baahanya fiiri. No experience, wax shaqaalaagan baana, waxaan waa high school, wax loo baahan yahay oo gooniya ma jiraan. Shaqooyinka aan xalay ka hadlaynay, barnaamijka xalay ka hadlaynay, shaqooyinka loogu talagalay waxaan waa, fahmaysaa? Barnaamijka aan ka hadalnoo niri international mobility programka xala aan ka hadlaynay, haddii aad fiid ugu taaban insha allah hadii laad hoose aan ku dhaafi doonaa dadkii loogu tal, shaqooyinka loogu talagalay waa. Okay, waxa ingiliisha lagaama rabo, shuruudda ingiliiska kuma jirto, maxaa maxalla kuma jirto, wax layiraahdo level waxbarasho kuma jirto, age gooni oo lagu xiraa ma jirto, waxa lagugu xiraayo malaha wax conditionisa oo aan adiga iyo nabadgelyadaada inaad qof calshaan waddanka aan halis ku ahayn inaad caddayso inaan ahayn ma jirto, shuruudaan ahayn ma jirto. Okay, how to apply, tusaale oo kale hadda kale aan aragno halkaa ayaad kala hadli kartaa, by phone ayaad xitaa wici karaysaa, oo 8ka ilaa 5ka amka ayaad ka wici karaysaa. Nambarkaas inta wacdid oo lacag kusoo shubatid, la hadal oo waxaad tiraahdaa qof noocaas ayaan ahay, shaqo ayaan u baahanahay, waan idiin shaqaynayaa haddaad rabtiin waqti igu xira, laakiin job offer ma sii karaysiin, job offer ma shaqo ma sii karaysiin ma hadda, ilaa work permit ma haysatidi, laakiin shaqo ma sii karaysiin. Haddaad shaqo sii karaysaan process-kii kalena waan mari karnaa, kadibna waan imaan karaa, fahmaysaa? Marka marka waad wici karaysaa, numbarku waad ka wici karaysaa, kadibna insha allah hadii laadmo su-aalun baad ka helaysaa, mayay ku dhihi karaan, haa ay ku dhihi karaan, wax loo dhimanaya mahamuud. Okay, emailkooda tusaale oo kale waa kan email u diraa ku qoran, laakiin hadda emailkaas hadda maxaan ka doonaa waaba yaabne. Okay, aan hadda emailkan ka noqdo. Okay, kaasina wuxuu ahaa meeshii alxamiistaha ama macnaha maxaa laa $26 ilaa $40 waa. Okay, kan oo kale beekeeper, mujadido waa beero, beero machine operator waxa waaye qof oo calshaan plastic processing calshaan meel oo tusaale oo kale bacoho kale ka shaqeysa ayaad waxaad operate gareen ka shaqeynaysaa, ama aad calshaan rangareynaysaa mashinka aad calshaan ama baleetiskaad ka bedeleysaa waxbaad ka bedeleysaa, ama macnaha maxaa lahay waxaad sameynaysaa wixii la dhahayay asagaad operate gareynaysaa oo lagu tusayaa. Operator haddaad maqashid uma baahna wax la yiraahdo aqoon, uma baahna oo mashinka unbaa lagu baraa, waxaa leeyahay saana loo damiyaa halistiisa iska ilaali, training iyo waxaa lagu siinayaa waxaan isaga ilaaliyo $16 waa, fahmaysaa? Waa $16, no experience aa ku qoran, experience horan cidna kaagan baahna, ma fahmaysaa? Okay, aan dib ugu noqonno meeshaan, hadaa aragtid waa shaqaale beereed, shaqaale beereed. Okay,
شغال ستار اوبريتر سوبرفايزر ماشي سو كلام كاسو كلام اسكناف تشايلد كير بروفايدر برايفت هوم صالو كل واحد كونو كل واحد شقي كريسا وعادي اوكي جنرال فام ليبر واسلم ماشي سلا سيديو كل واحد فاهمي زين وبيرو وحنا دو حبا هين وحب بدين بدن كبيرو وحال من ماشي ما تضرب تموت قفك كاربنتر كا اما كاربنتر محلي جري تبيستها قفك تبيستها كشقية أو تبوين كوحكة شقية إن كوك عند كارس كذي أتقانو إن بدل عطيك رنيسي grocery store cashier أو كلا أوكي truck driver أو كلا دات غاري وديت وصوبي كارسا واحد دي كارسا دات كا truck driver إس كا واد الهذي كريسين كمبني يعني كلا truck driver يعني هاي انت سيان وداي ودما انت سلاقي يعني سيقوشا ساسا جرتو والهلا يسان فاهمزا لما بركو دعاو هارو ابلاي وهاكن اوكي كانوا كالفيريا كانوا كالفيريا شخوين يحتوى كلب بدلين فيريا وكلب بدلين والله كانوا كالهدو ابلاي كريا كريسا يعني كانوا كالهدو محكولوها يا the employer accepts application from Canadian citizen or and permanent resident of Canada other candidates with or without valid Canadian work permit هذا ده يسا تو work permit هدي آدن هيسن وحدن شخدا ما أبلاي كريه كريه ساعد بفهمي ساعد أما Canadian work permit هيسو أظن وحبه هيسن حتى نوص نصو أبلاي كريه يكونيين إيميل كاسم بات كلا حرير يسا إيميل ريت كلا حرير وحل يضا هاي experience يعني لاي هاي لأن هلا تراكس كقوة دا نيروبي إلى ساوث أفريقيا إلى محنا محلها هاي تنزانيا إلى كفر السودان لأن هذا سوق العادة يوم فعلا يعني دي قفك وحفاه ما يودت كل هذي كلام يفهم يسا أركا رامش كان وقت كيف هذي سكريسين كانوا قالوا وحول لي هذا معنى ما له واحد هاي بس صعب لا يكري إكسبرينس هو رم الله في رياب أوكي أوكي إكسبرينس بعدين لقى ربو أيام في رينا documentation knowledge inspection report retrieve وحصل إلى تقانوا وحن وقارج والله في فيري وحن عاسوا وح كلامه experience no so marked high school حتى لا يعلم ما بحنا شغوين التراكا ونو في دي مقصص ما يأكل جيسبا and similar jobs كا فيري أمشان truck driver كان نقول فن هذا وأسلم أشي وقارج ودو مفهم إذا gaari wuxuu ka sadex markaas fiiriso language job requirement english ku qoran kanu kala secondary school experience loo ma baahna wax kala laga raaw ma jirto wax kala laga raaw ma jirto laakiin tii hore hadda aan soo dhaafnay waa shaqo iska raqiisa okay experience laga baahnay high school laga baahnay wax laga baahnay aan jirin ba oh my god marka شقوين كاس وات سكسو ابلا كريس سكرتا اس لونغ اس دت كان لحري لي كريس وكمرياشي لحري لي كريس ان دي ملحه اوكي دي با مقونينا مركا وات فيديو غنو ونغ دايران يا اصحابي بركرتا ان ودا فيرينو اريجيشن كان اريجيشن تكنيشن او كلا ان فيرينو اريجيشن تكنيشن ان برانك ملغا سو ابلا كريس كرا يس مجدا تنو كلا برانك لغا سو ابلا كريس كرا هذا اريجيشن تكنيشن او كريسو وكا irrigation technician waxa laga qodad ka beeraha waraabiya bifaaysa aan Canada iyo Canada hanbo inta baa laga soo apply kareysan kara okay laakiin qaar kooda waxay leeyihiin waana calaashan haysta greenhouse worker oo kale greenhouse worker kana fiirino shaqooyin kaano kala wash shaqooyin kaano dhan wash shaqooyin u furan dadka banaanka tan oo kale waxa leeyahay do not apply if you don't have work permit laakiin dimma laha aan ayiga ruuxad wulu waad hadli kareysa emailkooda um show ka meesha ayad ku nufanaysa kadib waad hadlaysa waayo this employer waxa loo ogolaaday sababta aad ugu hadlaysaa xisaabta aad calaashan u apply gareen karto maxkamada soo kale ama aad u hadli kareysaa ayiga loo xiriir kareysaa oo dunida loo xiriirtay taa maxkamada sababtoo ah employer kan waxa loo ogolaaday inuu banaanka wax ka soo haayo fahmiisa wa sawta in aad ay tahay inaad calaashan shaqadiisa u apply gareysid laakiin shaqooyin badan waxa jira aan u baahnayn inaad calaashan banaanka aan calaashan lahayn hadii aadan kan oo kale u leeyahay ha soo apply gareen iyo kulliyadda work permit haysan laakiin waa aragt soo ma kuwa badan oo aan lahayn mhm
Carpenter, let's check this one. Yes, كانوا كلام ملا صير روحي سا هدا تقف تبيستات هوا تصعب لا كري سكتها أو تبوين كتقاني إيوه يوحي الحريرة ملاهن علشان لقى مرة بيناد علشان الورك بيرميت هي تمك تصعب لا كري سو ودنك بنانك تكسو لا كري سكتها لايف ان كير جيفر وكلا سينيورز دد واوين يا حنانين سا قف كتد كواوين حنانين هيا من جدها لقى ربا يس كانوا كانوا جدها يروان دد جدها يروان لكن ستيل وحكا علينا مرينا الله ضرشو اوكي جنرال فارم وركر قف كان كوان بير بيرهن لوغ شقاي روايان فيرين هنا غداهم بير روان مس بنان كانوا يقدران اوكي كوان وحلين هين غدا ربنا لكن وحا مركزته وحا دوغاتا ان علشان اد الهاري كريسو امبلوير كاد لاد كريسو دي كريسو ان شقاس يعني باهنا شورت اوردر كوك اوكي ادمنستراتيف اسيستنت شقوين كاتر كان وكلا وخاصة بيني كلها يعني جدها اللي يعني دتك رادينينا أنا كنت سايسك بكل شقة ده وحيد أي شقة سكفضت ما هم والله هيدر بعيد شقة ده فيرع وأنا إكسل تقانا وأنا تي بلاير تاي إكسل وكمبيوتر كعلشان وقت قانا صو مع مايكروسوفت أوفيس كي أنا تقانا إكسل بس كحيرة يا برامج كإكسل كلي رادا يا كحيرة إكسل ماها عفواً excellent one excellent written communication reliability organized ability multitask وأنا تقف وشقوين بعد هالمرقة بكرة and عم جودها ها وهم بنان كها صعب لا يكرسوا برك شقوين كا أي واحد وكو قرنتا أرين كان وكو قرية أساس أي وكو قرنتا هاي وهذا بلا يكرس كرتا كواس كود ده كواس كود ده فهمي سام هدية عطلو قد تقانن برنامج كانيتو وحكو علينا ملحب عشان الامبلاير يكون كان لحريته او كارك هاي ان الهل دي كريسو ان وي جود لكن دي اذن انجلش كي يكو اذا قونن كوان بيرها يسكرات اوكي مينينس ميكانيك كلا دات هاي كي بلاستيك بروسيسين كوان افيرن هذا ماشين اوبريتر كو كلا بوده ربان لكن ستيل ولا هل دي كريسا شغلين كو بدين علشان ادي وفر بدين ما علمت واحد سميستا انت رسمي سميستين ويران تمنيو سميسو اسكبو حدي طبعاً كاس كمبري ميت كم ذا كلاس وهذا لا سواء ما أنا كله يكره وهم كسينينا شاب أفر هم كسينينا كدين إبراهيم شكان يدكوي ما كريس أو برسات كي الغوص مينا يا أوكي حتى إمبلاي هذا أما ضدك وحش قال لي قارن إبراهيم شدا أقول إن الحريص إن الحريته وضيع وشكتو ترى ذو وإبراهيم شكاس هالجرا كاس ربعنا كوي ما marka shaqooyinka hadda aan raadinayno gobolada ay ka fuleen Alberto kale 421 ka furan Alberto kale hadda aan ku dhufano sidaan ii sheegayna 421 markay tahay title kan bay ka tahay laakiin shaqooyin badan ayaa meel kasta ka sii buuxa salaaw kale kanu kale hadda ku dhufato meeqa shaqo la mid ah meeshan ku taal tiradii ka badan soomaa سألو كله قف كانو كله وتراك درايفر كا وإنه علشان لوج مبانه إنه علشان ودن جديد يجوا عم فعلد أو هستو حلها يعني ورك برمت أو هستو هذا سو مالي جو كتير كسب لا كده سكرت أوكي إدكيشن وحلا جاي مبانه لغة إنجليش كونينا تكمنيكيشن كسمه كرتو إنه سيجو دن واقنا أوكي مركز صحابي وكسي هذا دونا إن شاء الله ديلا المسؤول أله كسو كلوي كسو جديد إن شاء الله ديلا وسيا دريس كريك دونا لكن هذا عاو إنتان يعني قلت لك يا